subax wanaagsan dhegaystayaal ramadaanul kariim qodobada wararka saaki risaaleedina isna waxa ugu waaweyn taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo faray dhamaan ciidamada booliska inay ku ekaadaan shaqadooda oo ah sugidda amniga saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada diidan muddo kororsiga dawladda oo iska xulay gudiyo ra'iisul wasaare Roble kala hadla wixii dhacay madaxweynaha waqtigiisu dhamaado oo qiray in dawladdiisu ay qaladaad ka gashay warbaahinta madaxa bannaan maxay salka ku haysa kulamada Muqdisho ka wada ergaga dawladda Qatar ciidamada amaanka oo howlgallo ka wada xaafada ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo Mareykanka oo looga digay inuu ciidamadiisu kala baxo Afghanistan iyo Suudaan oo mar kale ku celisay in Itoobiya ay biyaxireenkeeda sameyn karto marka heshiis laga gaaro muranka ka taagan waas waxnimo talaadaha taariikhdu waxay ku asteysan tahay 4 bisha shanaad 2022 inta waxa ay ayaan warkeena subax qodobadii ugu waaweyna warka subax waxa soo saaray maxamed cabdi anigoo shukri caabi cabdi adina socodsinaya markana dhageysyaal u diyaar garoobah warkeena intaasi ka faafasan saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada diidan muddo kororsiga dawladda ayaa iska xulay gudiyo ra'iisul wasaare Roble kala hadla wixii dhacay waxa warkaasi noo haya war soo saarayna subax maxamed cabdi kulan ay muqdisho ku yeesheen saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya laakiin gadoodka ka sameeyay muddo kororsi oo golaha shacabka bartamihii bishii hore ku dhawaaqay in loo sameeyay hay'adaha dastuuriga ah ee madaxweynadkoodu u dhamaaday ayaa kaga arrinsaday xaaladihii ugu dambeeyay ee kasoo kordhay siyaasadda dalka maadaama hoggaanka dawladda Soomaaliya ay ka laabteen muddo kororsigii keenay in ay kasoo baxaan xiriyahooda ciidan iyo sidoo kale agagiid ay ku sugnayeen gobollada dalka saraakiishan ayaa difaacyo ka kala sameystay degmooyinka Hodan Waaberi waa degmooyinka Hodan Holwadaag iyo sidoo kale degmada Karan ee gobolka Banaadir iyagoo oo dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi ka sameeyay sidoo kalena ay jireen isku dhacyo mararka qaar dhexmaray iyaga iyo ciidanka dawladda Soomaaliya saraakiishan oo xalay kulan ku yeeshay aaga sargaalka lagu magacaabo Saadiq Umar Maxamed oo ah taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa ka wada arrinsaday sida loo wajihi karo xaaladda taagan iyo baaqi ka soo baxay. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo la xiriiray in ciidanka ay dib ugu laabtaan goobahooda maadaama la dhameeyay waxyaabihii sababay in ciidanka gudoodka ay sameeyaan ama difaacyo ay ka dhistaan xaafada ka mid ah Muqdisho. Saraakiisha ayaa iska wareystay mustaqbalka ciidamada iyaga haddii heshiis laga gaaro arrimihii siyaasadeed waxana iska soo xureen guddi saraakiil ah oo ka kooban saraakiishii hoggaaminaysay iyaga oo guddigaas u xilsaaray in ay kala shaqeeyaan xukuumadda Soomaaliya xal u helidda mashaakilkii ka dhashay gadoodkooda iyo sidoo kale qaabka ay suuragal u tahay in ciidanka ay dib uga baxaan magaalada Muqdisho iyaga oo aan culaysyo militari kala kulmin saraakiisha ciidanka dawladda Soomaaliya ee hoggaanka u haysay ka hor inta aanay ka soo bixin oo aanay Muqdisho ka bilaabin dhaqdhaqaaq ay ku diidan yihiin muddo kororsiga xubnaha oo isugu jira saraakiil hore oo aan wax shaqo ah ciidamada ka dhaxeyn iyo kuwa iyaga oo shaqo ku jira ka gadooday ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ay kala hadli doonaan qaabka ciidamadaasi ay ula macaamili lahayn saraakiisha waxyaabaha ay soo bandhigeen wararku waxay sheegayaan inay ku jirto in saraakiisha hoggaaminaysay dagaaladii Muqdisho ka dhacay ee ciidanka dawladda Soomaaliya xilalka laga qaado si ciidanka ay u helaan kalsooni ay dib ugu laabtaan xiriyahooda iyo difaacyadooda dagaalka ee ururka Al-Shabaab xubnaha saraakiisha ayaa arrintan waxaa kala shaqeynaya xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale kuwaas oo fariintooda u gudbinaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble tani markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sabdidii aynu ka soo gudubnay oo golaha shacabka ka hor sheegay inuu dib uga laabtay muddo kororsiga waxa isa soo tirayay dhawaaqyada la xiriira in laga shaqeeyo nabadda iyo deganaanshaha Muqdisho isla markaana ra'iisul wasaaraha gacanta lagu siiyo hor usocodsiinta howlaha doorashada inkastoo ay jiraan tabashooyin la xiriira in xukuumadda aanay si buuxda filla Soomaaliya ugu wareejin amniga guud ee dalka oo ay qayb ka tahay awoodda ra'iisul wasaaraha uu yeelan karo inuu kala qaado ciidamada isku hor fadhiyo hase ahaatee filla Soomaaliya ay sheegtay in ra'iisul wasaaraha ay ku wareejisay awoodda amni ee doorashada taas oo ay shaki badan ka muujiyeen dhinacyada arrintan diidan waxaase soconaya dadaallo lagu dhameynayo dhammaan madmadowga si xal looga gaaro caqabadihii ka dhashay isku horimaadkii ka dhacay Muqdisho madaxweynaha xilkiisu dhamaada ayaa qaray in dawladdiisu ay qaladaad badan ka gashay warbaahinta madaxa bannaan waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakarta
محمد عبد الله محمد فرماجو مدحوينه مدحليت كيس دستوره ودماده يا حالي مدحتويده سوماليا كو قابلي قار كميده مدحده حرمه ورباهنته اغاركا لو ليهي فرماجو ايا مرك هوري وها او مدحده ورباهنته اوغو هنبلي مالنت عالميغا اي حريه الصحافه سومال ادونكا او شلي كو بيغنت وحانا قار كميده مدحده حرمه ورباهنته غاركا لو ليهي اي حالي لكل مدحوينه فرماجو الا وداغين دباتوينكا مرق قاركود دولت فدرالك هاي سوماليا كغي مادو هورياشا كولغلا قودهان سوماليا وحانا اي كدل بدين ان لدورو حقوق ده اي حرية ده صحافة ده ايضونا مركاسي سوكرا لو بهاي الا قادو تلاوين مقدو وكو ادنه بدقابك صحافة ده سوماليا مدحوينها مدحريد كيس ونمادي محمد عبد الله فرماجو او قوبتك هلا اي اقل اني جيران لباتوين مرقار كود اي لكو مانا ورباهنته سومالي ده هي الشيء وحو ضدان عروس وجيدية يحقار كميدا مدحدا حرمه ورباهن تقار كلولي هي مقالة دي مقتشكو يالا كواس او سيو جهرك ايو دومان حالين قولان او لقاتي ونبوي حالمر دي وحوال با مدعي كران إلا سميو مهالو والبا وحوالا قبرنا ايا ساسي تهينا خالداد وعلى قلي ما كذيكو نفتقي لإناد مدحينات كوهي سان دولة دي ديكا اسكاله دون عدود معها هذا هو خلدنا بشيء كتان وفير إذا كنا أي فرصة صابت أو خلدنا ويدسان قارك مذا صحافة ده سومالية أي مرق قاركود وحيد باتوي كل الدول يسوق جرا حرق يقول به إن لقاته قلب كورياش يكون شقيال وحقيقة كل ما نحن هنا أيضا كهر دم سياسة سومالية قارحان دولة فدرال كهي سومالية ولو أفرتي سنوه إلا صوت دافي ee xogaa ka wanaagsaneed 4 sano ee ka horeysay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faray dhamaan ciidamada booliska in ay ku ekaadaan shaqadooda oo ah sugidda amniga waxa warkaasi noo faahfaahinaya maxamed buutaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sare ee gaas abdi xasan xijaar ayaa soo saaray amar ku socda ciidanka oo muuqda in lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqooda iyo howlaha ay qaban karaan taliyaha ayaa faray dhammaan ciidanka booliska inay ku ekaadaan shaqadooda oo ah xaqiijinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda si fiican ay ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed inkastoo xijaar uusan si gaar ah u shaacin sababta keentay amarkan cusub haddana dad xog ogaal ah oo ka tirsan booliska ayaa laga soo xigtay in ujeedka amarkan uu yahay in lagu ilaaliyo ciidanka ay ku milmaan siyaasadda ciidamada booliska gaar ahaan kuwa loo yaqaan harmacadka ayaa hore ugu lug yeeshay warar ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka iyo dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho si kastaba ma cadda saameynta hadalka xijaar uu ku yeelan karo ciidankan sababtoo ah inkastoo ciidankan ay hoos tagaan booliska haddana waxaa si toos ah loogu amraa madaxtooyada oo ay fuliyaan amarada ka soo baxa iyadoo badankooda loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed xubno ku dhow mucaaradka ayaa iyagana aaminsan in amarkan uu yahay ruwaayad siyaasadeed oo saraakiisha ciidanka isku muujinayaan in ciidanka laga reebo howlo siyaasadeed si ciidamadii ka dhashay diidmada muddo kororsiga ee ku sugan Muqdisho loogu cadaadiyo inay ka baxaan sababta ayuu ku sheegeen in amarkan uusan marnaba imaan xilliga ciidanka ay ku lug lahaayeen dagaaladii toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee ka dhashay weerar lagu qaaday musharaxiinta mucaaradka ولو حد دقي سنة سامر كيس واحد عد رسالة مقال هذا مقد شيء وإذا كجاي ما نياه مدحونا بيرن يا دبعي حد ذاتها قابلات ترذق حوتجا وترام هري أسرقي مدحونها مريكن كجون بيرن يا قاضي حد ذاتها ترذق حوتجا وسنة كي سنة كدلكي سو قابلة يو هري أسرقي مملكي ترام كدب مركي حزب جت oo ka dalbaday inuu ka dhabeeyo balanqaadkiisa madaxweynaha xisbiga jamhuuriga tirada la ogol yahay waxa uu ka dhigay 15,000 ilaa 62,500 iyadoo ay weli dhaliilayaan dadka iyo hay'adaha u dooda xuquuqda qaxootiga Mr. Biden waxa uu sheegay in tiradaasi yar in ay ka turjumeynin qiyamka Mareykanka warbixino bishii la soo dhaafay ee la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay inay walaac ka qabaan in dad badan oo qaxooti ah dalka lagu soo fasaxo iyadoo ay jirto tirada aad u sii kordheysa oo dadka soo galootiga ah ay ku sugan yihiin xadka ay wadaagaan Mareykanka iyo Mexico gudahaana waa naga intaa warkiis waxaad ka dhigaysanayseen idaacadda Rasaale magaalada Muqdisho nabadgelyo